فاضمة آذن علي وهو يدن يرأه أو كنو المقالة بيدابو براها بلشادة أي كسوة موقتي يدو كشاقيني سحر فضل اسمها قعنقاد يتعدي كلانا كلاكو الميسا متكمي دا دادكا أي هو يدن اسمها كلاشاقيني سي موقال كيدا واحا او آد او قلقلي قلبي دا دادكا سوماليياد وحينا كاوضا حمالين دروف تنالولاد اي اي كو شاقيني سي يدلكا لوغو سي درا يو مالمكا ديب دادكي ديب صدي عرينتن waxa ay muqaal farxad leh ka heleen shirkadda Dahabshiil Group oo noqotay shirkadii ugu horeysay ee hooyadan la qaybsata daruufteeda waxayna shirkadu gudoonsiisay cadad lacageed oo ay ku maareyn karto nolosha qoyskeeda hooyo Faadumo Aadan Cali ayaa ka hadashay dareenkeeda iyadoo mahadcelin ballaaran u jeedisay shirkadda Soomaaliyeed ee Dahabshiil Group oo noqotay shirkadii ugu horeysay ee caawisa laagdan ee seedi مهدان كهاي شركة دابشيل مهدان كهاي بيدو انتي الو اسمان عبد النور عبد الرحمن معمل كحيقين كحوالد دابشيل اي كونفور قلبيد يمحي الدين حسين إساق او احمدها اسكحير كحرومها سومتل اي باي يا بكول ايا شيقي ان دابشيل قروب اي مركز الديار او تهاي كجوابي ده قيلاد بلشادة كسو يرتا اي قرب استاق دادك الدير تاعه sidii loo xigni may buuha media gali oo mayla raayso dhurufta ku moogti ya shirkada hangurmati maamadi ahaay maama faadama eedan aliyo yagee kama ne talgalay shirkada Dahabshiil Group ni godon sir deeglaaget ee inta maan kuma hadagaane markan koowad ilaahi subhanahu wa ta'ala oo ilaahi ummatan may buwardeeda inka aan ka deegas may buuha ilaahi waafiji yaa number ku ma hadagaana intaas kadib may buu aha maamulka Dahabshiil Group guud ahaan Soomaaliya yang mahadnagaan oo ku danqadi oo may la raayso gar waaqsadi in maamada in sameey wala ka shoobin garaysata oo may la raayso tukaan yar aan indhisi shalay ya dad muxsinay aan dhisan tukaan kas may buu wala ka balaawta ya may buu aha ka talagalay shirkada Dahabshiil Group marka madaxda shirkada Dahabshiil Group yang mahadnagaan guud ahaan ee aan goorey may buu milkiila shirkada iyo maamulaha guud Dahabshiil Group Cabdi Rashiid Maxamed Saciid Ducaale oo may buu aha la gordan in maamadaas tukaanka siyar leen fur saas darteed intaas kadib may buu aha maam Faadumo geek may baa godon si hayne lacag may buu sida boor ku moogta $5,000 shantaas kun may buu ardeed shantaas kun sidan arag waaytan insha Allah unta ka tirsadaas yes kullu walaa may buu aha oo may buu aha dadka dhex ku saaran ee bidin laahil kariim ee muwaalkan hagaabiyaan waliba waa ma hadnagaan ilaahay subhanahu wa ta'ala maamulkii oo habi iyo ragimay la raayis geek may buu aha godon si hay deegdan lacagde meel uu nasiin qulaad lahayn waa harunta konfur galbeed Soomaaliya Dahabshiil Group ee diyadan ma santiin runtii may ba farxad weynin aha ka Dahabshiil Group ahaan inuu munaasabadun geek uu ka godon si hayna lacag deeras $5,000 oo shirkadda Dahabshiil in ka tiray galay ama an ka deeqdi maamul Faadumo Aadan Cali oo runtii shalay iyo daraad baraha bulshada la hadhiki saasoo kale meega uma hadnagaane raggi ama tiimki suurt gali in ummada Soomaaliyeed ama muxsiniinta in dhoojo ha ka jeedaan maamadon in la ku arag baraha bulshada dadka dadaalkaas jeesiyaan uma hadnagaan marka xigtana ma yaa mahadnagaane shirkadda Dahabshiil Group maamul shee sarad Cabdi Rashiid Maxamed Saciid la ku bilaawo ilaa iyo konfurt iyo bartamaha maamulaha Umar Xasan Yola iyo Sheikh Ibrahim Ali Abdi maamulaha konfur galbeed Dahabshiil Group iyo tiimki kuwada shaqeeyay runtii shalay inta ku tabni maamada guri jeeseeri dadka seedi ka jari aniga Muhiddin dhurufa ku moogti dad muxsiniin ee dukaan meelan ka dhisaayeen Dahabshiil may baa gorotay madan dukaankaas walaal ka bilaabo faday ka furufaday runtii eeda aan ka mahadnaqaan Dahabshiil Group ahaan iyo tiimki ku dhig web gaaday sida saxafiyintan oo hortaana suru oo bulshada tusi maamadaas eeda ma hasantin xilliban hore Idris Cabdi Dhaqtar iyo Aadan Abaari oo kamida dadka masuuliyiinta ah ee u istaagay ololaha lagu caawinayo maamul Faadumo ayaa ka mahadceliyay taageerada Dahabshiil Group ee hooyadan tabaleysan aadi aadan ugu faraxsanahay maanta in maxaa laha shirkadii Dahabshiil qayb weyn ay ka qaadato taa kulantii walaasheen maamadeen Faadumo Aadan Cali oo runtii ay u gurmadeen
dad badan qayb weyn maanta waxa ka qaatay oo lacag gaaraysa $5,000 oo runtii ah inay ganacsi ku bilaawdo waxa siiyay shirkadda Dahabshiil runtii waa wax lagu daydo waay mar walba waxay u taageeyeen Dahabshiil ee Samtel dhowr jeer aan waxaan ka qayb galay xafladahoodii xilligii xataa oo maxaa la leeyahay dadka ay siin jireen abaalmarino qayb weyn ay ka qaateen markaan aad iyo aad aan maxaa la leeyahay ugu mahadcelinaya ilaahay kasoko waxa waa iyagana mahad gaar ay leeyihiin waxaan noo keenay awooddan waxa iskale ilaahay iskale ilaahay maxaa la qoftaas oo hadashay oo dhahday su'aashu markuu wariyaha weydiiyay maxaad inta maxaa la dhagxaantaan u qaadaysaa Allah waxay ku jawaabtay intan tuugsan lahaa maxaa la leeyahay caruur ay joogtay iyo waayel guriga jiifa ay joogo maxaa la leeyahay inaan shaqaysatay dhahday ilaahay qeyr ha sii ayadana dadkii taakulantan dhiibay oo maanta lacagtan aad u badan waxa waaye waa ku deysho mudan yihiin in ayagana la abaalmariyo waaye maxaa la shaada sharaf la siiyo haddaan nahay dadkii siyaasiyiintii dalka joogay marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa alxamdulilah alshukri lilah aad iyo aaday u mahadsan yihiin bismillah alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu aad baad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda guud ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil group oo maanta inoogu yeertay in maamadii dhibaataysneyd ee duruufta ka muuqatay inay maanta u garatay inay siiso lacag lacagtaasoo cadadeeda maamulka shirkadu ay inoo sheegeen oo taasoo ah $5,000 iminkana ay ku hool jiraan in inta iyo in ka badan ay insha allahu ugu maqan yihiin taasoo ah dabcan shirkadda markay wax bixiso waxay leedahay shaqaale waxay leedahay maamul dabcan duruufta maamada iyo marka loo sii gudbiyo shirkadda Dahabshiil waxaan ka rajayn doonaa ilaahay idinka intan iyo in ka badan inay maamada guddoonsiiso dabcan maalmahan oo dhan maamada waxaan ugu jirnay in loo gurmado waxaan aad u ammaanayaa wiilashii markii hore soo bandhigay si gaar ah xafladda maanta aan joogno shirkadda Dahabshiil shalay waxay noogu timid guriga maamada annaga howl ka hayna qiimeyn bay sameeyeen isla maanta way u soo jawaabeen waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sharaf iyo karaamo maamulka guud ahaan anoon kala saaraynin team Somtel iyo team Dahabshiilba dabcan isla shalay waxaan aragnay Somtel inay u keentay simkaar ilaa iyo 22,000 lacag qaadaya marka waxaan dhihi karnaa waa wax aad loogu farxo aad u mahadsan tihiin waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonimo aad baad u mahadsan tihiin markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.